shaqadaan rajim ee waxaan u maleynayaa rag weyn ay isugu yimaadeen ama laga hadlayay fikirkii Kismaayo ee nimankii maamul goboleedyada madaxda u ahaa ay isugu yimaadeen ee anoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga maanta shirka maanta halkaas ay nimankaasi go'aamada ka soo saareen ama ay ku dhaqaaqeen waa godkii madoobaa oo Soomaaliya ay ku jidhay 27 sano dib in loogu celiyo maantana waxaa muuqda iftiin qurux badan oo dowladda Soomaaliyeed ama rajo laga qabo in dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan garab istaagaan ama taageerada u muujiyaan nin walbana wuu og yahay ayaguna waxay rabaan in sidii 27 sano inay dib inoo ku celiyaan oo fikirkii ay hore u qabeen inoola yimaadaan oo canshuurta waxay ku sheegi jireen oo dadka shacabka lagu dhibaateynayay oo cid aan wax loogu qabanayn laa inay ka qaado oo dayici iyo burburkii Soomaaliya ay ku jidhay dib inoo ku hayaan waxaana soo dirsaday baan anigu aaminsanahay dad aan Soomaaliya jiritaankeeda ogolayn doonayna inay meeshii madoobeyd Soomaaliya ka muuqato haddiinu marka maanta doonayno dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo maskaxdooda shaqeynaysa inuu nahay oo inuu ka fakarayno aayaheena iyo jiilkeena soo socda meeshii ku jahan lahaayeen waxaan anigu aaminsanahay in laga hortago xaasidkaas aan lana ogolaan waxyaalaha shirarka oo halkaa lagu qabanayo waxa ay ku hanjabayaan ama dowladda federaalka ugu hanjabayaan ku goodamayaan waa dadkeena shacabka cabdiweli inagu ina ka tagay xaaf qolow ka yimi oo Soomaaliyeed dhammaan dad Soomaaliyeed bay ku wada hanjabayaan ku golaaftamayaan dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeen in awood ay iska leeyihiin ciday doonaan adri karaan ciday doonaan u yaran karaan marka waxaan doonaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gobol kasta ku noolaadeen in cadawnimana dhaxolayn qabiil qabiilkana ayagu ay geliyeen wax dagaalamaya aysan jirin dadka Soomaaliyeedna gobolka tagtid baa ay ku soo dhaweynayaan oo yaa taa aan cidi ku oranayn laakiin waxa kala tilmaamo kala sheegaa in ayaga yihiin maantana ay u baahanahay in aan iska garabsano oo ka hortagno waxa ay wadaaniin innaga awood wadanka u ah innaga dowladnimada ah innaga shacabka wadanka ah adduunka xabad roodhiya hal santiyo lagu daraa aad adduunka oo dhan dowladda Ingiriiska madaxdeedu marka dama carana in laga dhimo maaha aan madaxdaas wadanka iska cararaysa innagana wadankeeniba godmadow ku jiro lagu gurayaa aynan ka hadli karin dhimirka marka miyeynu la ana dad wax garanaya miyeynan ahayn dad maskaxdoodu shaqeynaysa miyeynan ahayn innaga dhalinyaro wadanka u ah maanta cabdiweli Cali Gaas iyo madaxdii ka horeysay ama maamul goboleedaha ka taaga meel kasta ka tabaade wadanka halkii bil waxay soo geliyaanin intaa oo rasaas iyo intaas oo huba innagaana leenoo dhiiba qalin iyo buug bay wataanin qaabka inoo maamulayaan waa nafteenoo ka jiray ama godka madow inoo ku waan maxay taa hal subax hadii inoo leenaano jooji waxa wadid subax hadii ay boorka ka duul wallahi inuu sii joogi karin gobol kasta mid kasta ka yimaado waxa uu ku dhaaranayaa federaalka ugu hanjabayaana waa innaga inuu nagu taageero muujino federaalka taageero u muujino oo god madow baan ka soo baxnay idinka alle ku celi alle inuu ku celin dhiraahno oo nin walba gobolku ka yimi la yiraahdo hadda ku soo noqoto wuxuu ku soo gaaray mas'uul adaa ka ah meesha ka timiye meesha aad u dhee ku dhaaranaysa aad waxaan u aaminsanahay inuu dowlad Soomaaliyeed awood loo caalamka ka gorgortami karno inuu yeelanayno maantana waynu aragnaado geeska afrikaba madaxweynihii Soomaaliya hoggaamiyaba kaba ah igad buu heshiisiinaya afarta beer uu maraya waad ogtihiin afrika madaxdeedii 15 dowladood weeyey afrika waxa isugu tala gashay china hadii ala ku roon yahay keligiisa gaar loo qaabila war maxaa samacada ay loo diiday inuu maanta yeelano maxaa loo diiday inuu raahno madaxweyne isaga noo maxaa loo diiday inuu diidno wax maamul goboleedyadu wadaan maxaa loo diiday nimanka madaxda ay ku shidi ku kan sheegaya inaan anaga ayaan ugu dhaarano anagana matelin codkiina aan dib uga noqonay waa dadka Soomaaliyeed fursad aan ka faa'iideysanayo meel kasta oo ay joogaan waa dad walaalaha waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan gacmaha isqabsadaan kana hortagaan waxyaalaha noocaas oo dhibaatada iyo godka madow ku haynaya aragtida aan ah in madaxdu ay ku shirtay magaalada Kismaayo fikirkayga haddana aan u ka dhiibtaano Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse waxa weeye fikirka fikir khaldan weeye dawladda federaalkana in la dhaleeylo ama macnaha laga sheego garanaysa la yiraahdo xiriirkan u goynina maanta ma qabato Soomaaliya taasuna waxa weeye waxna qabata ama shacabkaas Soomaaliyeed ama garanaysa wax uu ku farxi karo ma aha taa dhagahooda waxa weeye taas waxaan aragnaa garanaysa caqabad soo kordhay oo garanaysa lead ku ah horsocodka Soomaaliya Soomaaliya waxa weeye iyo Afrikaba waxa weeye marxalad cusub baa lagu jiraa waxa weeye hadday madaxdeenu maamul goboleed ay saa u dhaqmayaan waxa weeye in ayagu aan garanaysa aan aysan waxaan aragnaa inaysan garanaysano horseedeyn horsocod dib u dhac macnaha ay caqabad ku yihiin baan aragnaa anagu madaxda maamul goboleedada taasna raalli kama nihin aad iyo aad baan uga xumaan in hadalladaydan dhagahayga waxaas way dhibayaan
anigu waxaanu arkaa shanta maamul goboleedo markii ugu horreysay iyaga sida lagu soo dhisay wax ka khaldanaayeen totalba, waayo qof damiir leh, qof si wacan loo soo doortay, qof aqoon leh, qof maanta wacyiga lagu jiray iyo meesha xaaladdu maraysa la socdaa, midna ma samayn karo waxyaalaha maganaysa ay dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ay kula hadlayaan ama u muujinayaan ama ay kula dhaqmayaan, iyada oo la ogyahay wixii maganaysa dastuurka uu ogol yahay dalagu dhaqmayo oo shirarka iyo waxba ay laga wasiri karo. haddana anigu waxaan leeyahay oo keliya maanta qof danta soomaaliya wada iyo qof maskaxle iyo qof da'ah iyo qof weyn qof maskaxdiisu shaqaynayso maanta ma samayn karo inuu dowladda dhexe iyo dowladda soomaaliya iyo dowladda sida inoo muuqata kulli hadda inuu arrin inay soo ifayso iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maxkumadda dhexe midna inuu wax ka sheegi kara ama uu odhan jiray xiriirka ma jirno dowladda federaalka laftigeeda laga xamanaya waxaa la leeyahay wax walba waxay leeyihiin waxaan ka xukumaynaa xamar cidna xuma ogelin ayaa laftigooda miyay dhaliil lahayn dowladda federaalka dhaliil waa leedahay laakiin aan kuu sheego qofku dhammaanba wax wootoose lama iman karo intee sanayn burbur ku jirnay waa su-aal soddon sanayn burbur ku jirnay soddonkaas saro dadkii jiray wixii shaqaynayay maskaxdii khaldanayd fakarkii khaldanay soddonkaasaan shaqaynaya maantaan shaqaynaya waxaa looga bixi karaa totalba iyadoo dadka ummadda soomaaliyeed dhammaan u maamul goboleedo dowladda dhexe qof kasta oo soomaaliya meesha og joogo oo aan waxaan u arkaa dowladda hadda kashaqaynayso qofka uurkiisa lama xukuma afkiisa la xukumaa ninka leh ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxqabadkooda iyo sida inoo muujiyay inagu hadda waa aragnaa wixiisa uur ku jira iyaga iyo ilaahay baa isla og kaa iyagu ay ku shaqaynayaan bay kula shaqaynaynaa ku taageeraynaa maana raaxiin anigu dowladda dhexe iyo dowladda soomaaliya waxaan u arkaa wixii hore lagu heshiiyey inaan agreementi sax ah lagu heshiin weli oo ay dad baarlamaanka ku jira ay doonayaan in federaaliga laga guuro oo sidii tawradii hore maxamed siyaad barre lagu celiyo dalka oo dalku dagaal galo dambe waxaan leeyahay puntland ciidamadeeda ha habaysato mushaarkana ha siiso nayu tareerin aami inay samayso iyo beere qodid iyo macdanbaarid cusub ee ay ka gudubto dowladda dhexe ma rabto in lagu heshiiyo federaalism ilaa iyo 15 sano ayaa laysku hayaa federaalism waxay rabtaa diktatooriyad iyo xamar in laga xukumo taasoo dagaal cusub u horseedaysa soomaaliya muddo dheer puntland waa inay ciidamadeeda tareeringaraysaa tijaaraddu ay ka qayb qaadataa ciidamada dhisidooda nin kastoo lacag haysto reer puntland waa inuu ka qayb qaataa waa in beeraha la qodaa waa in macdanta la baaraa waa in nayuu shirka markiisa hore ay kismaayo u aadeen madaxweyneyaasha goboleedku ay u aadeen inay markooda horeba ku khaldanaayeen kow markay aadayeen ba inay ku khaldanayeen kismaayo waayo dowlad dhexaa ka jiray meesha ninkan cabdiwali cilgaas puntland maamul goboleedu ahaa axmed madowna jubbaland buu ahaa shariif iyo kuwa kaleo axmed xaaf iyo kulli midba meel buu ahaa markooda hore ay ku khaldanayeen shirka kismaayo u aadeen maamul goboleed markuu cabdiwali cilgaas halan ka tegayo hadduu u baahan yahay cid farmaajo iyo khayr uu tegaya
ayagu kala hadlaya wixii nidaam iyo dowladdiisa iyo wixii uga baahan yahay inay shiraan hadduu dastuurka ogeeyo wixii saxan oo dalka lagu hogaamin karo inay ku shiraan oo isugu yimaadaan bay ku habboonaay. Laakiin inay dhahaan maamul goboleedkii waxaan intaan inta wada tashanay shartayda maamul goboleed waxaan ku tashanay inaanu dalka dowladda soomaaliya gubno oo dib ugu celino 30 sano lasoo dhaafay wax suurtagalana maahan. Waana waxaan aad ugu xunay dhammaan haddaan nahay shacabka Puntland ku sugan ama dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaana leenahay arrintaas dowladda Soomaaliya waa inay xil weyn iska saadho. Waana in awal arrintii sidii lagu heshiiyey oo loogu talagalay in mataqaanaaye federalisanka loo isugu yimaado oo mataqaanaaye dowladda dhexe ay ka noqoto qayb shirarka oo ay ujeedaha u kala socdo oo madaxweyne kasta wixii mataqaanaaye dalka uu asagu ka yimi hadda Cabdi Cagaas oo kale inuu mataqaanaaye de wixii uu dowladda uga hayay oo madaxtinimo iyadoo waajibaad leh uu kala xisaabtamo dowladda. Cabdiraxmaan Ciise Ismaaciil, marka mid ka hadlo ajendaha meeshan soo istaagay waa shirka Kismaayo. Shirka Kismaayo waxaana ka aaminsanahay anigu inuu yahay sharci darro, sababtoo ah shan waxaa jira maamul goboleed, shanta maamul goboleed shantooduba xilkoodu waa sii dhacaya, mid iyo laba soo noqonaya. Marka waxaan kala talin lahaa waliba anigu ka hadlay afka reer Puntland, waxaan kula talin lahaa madaxweynaha nagada mudana oran madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas. Shalay Cabdiwali waxaan isleh ninka dalka badbaadin kara weye, isagoo marka hore kursi siduu madaxweyne Farole yiri isagoo kursi sare ka yimi wuxuu soo noqday maamul goboleed. Anaga waxaan isleh ninkaas maanta isagaa dalka badbaadin kara. Waxaanu taageersanaa anagu Xasan El Khayre iyo Farmaajo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ayagoo aan leen anagu haddaan shacabka reer Puntland waliba dhalinyarta haatan waqtigan taagan rajo badan baanu yeelanay markaanu Xasan El Khayre Farmaajo noo yimaadeen. Shirkan ay haddeer maamul goboleed isugu tageen waxaanu arkaa sharci darro in dalka Soomaaliya waliba waxaa ka oran karaa shirkan waxaa lagu leh dalal shisheeye oo aan doonayn inay Soomaaliya dowlad yeelato. Haatan oo ayagu ay u hadhay mid bilo wax ayaamo kooban inay yarahaan shirban qabsanaa dowladda federaalka kaga soo horjeedno waxaanu arkaa inay tahay waxaan caqliga geli karinba oo ay madaxdu mataqaanaa ay u haystaan in dalka xil loogu sii korin haday dowladda federaalku gooyaan. Sidee aragtaan madaxweynaha Puntland inuu yiraahdo shirkaas dhanka madaxweynuhu kaligiis ku yahay Puntland lama qabto iyo anagu? Madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey aad iyo aad baan u taageeranaa, wuu ku saxsan yahay. Haddaan anagu reer shacab reer Puntland nahayna anagu Cabdiwali go'aan ku qaatay waa ka soo horjeednaa oo kuma taageersanin. Anagoo la yaabo haddaan nahay shacab reer Puntland isaga iyo Muuse Biixi Tiito ka raqaday, haddana waxay nagu darinay yiraahdaan maamul federaalkan ka goosayna. Anagu waxaanu arkaa haddaan nahay shacabka reer Puntland aan ka mid ahay inay tahay sharci darro. Waxaan kula talin lahaa shacabka reer Puntland inay dhalinyarada waliba in aan la shaqeyno dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Jaamac. Marka horeysa ilaah maad iskale. Intaa kadib runaantii waxaana halkan la soo istaajiyay qoraxdan ama shacabka keenay ama dhiilada, hadda wacyiga wixii jira ayaa kalifa. Waxa weeye waxaana iminka hawsha tan iyo nidaamkan halka u taaganahay ay tahay inaanu caddayno mowqifka ku saabsan haddaanu shacabka nahay dowladdayada iyo danta dalka iyaga, maadaama aanu nahay waxa weeye dadkii dalkan iska lahaa kura noolaa horumarkiisa iyo inuu hore u socdana jeclaa. Muddo badanna waxa weeye dalku uu ku soo jiray xaalad burbura, marbana mar ka dambeysa marxaladda ka duwan soo gelayay. Markaa iminka wuxuu soo galay marxaladii ugu dooranayd baa la oran karaa hadday tahay dalku dowladu yeesho. Ruuxaantii markasta waxaan inaga maqnayn oo waxa weeye gacmaha inagula jiray oo ina gacmagacmeynaya dowlada shisheeye marba si inana lahaa, iyadoo markii u dambeysay ay waxa weeye haddii ladanka leeyahay qaab federalism inoo soo jejebiyeen waa lagu caana maalay federalismka. Waxa weeye markii si wanaagsan loo isticmaalo wax dhibaata mausa yeelan, laakiin dadkan wada isku afa isku diina isku dhaqana isku duba wax lagu kala saaraan lahayn, wax federaal loo kala saartana aan lahayn. Yeelkeeda mar haddii ay haddana hirgasho iyaga hirgashay innagana waxa weeye caqliga inaloo gudboon wuxuu ahaa inaynu hirgelino qaab taaba gelinaya inaynu dowladdeenna iyo horumarkeenna aynu taageerno oo ka shaqeyno wixii horu socod ka shaqeynayana aynu riixno bay ahayd. Laakiin maysan ahayn inaynu wax weeye xagaldaacin aynu muujino maalintii horumar yar iyo iftiin yar uu soo muuqdayna aynu qaabkii qaab ka bedelan iyo wajiyada ka bedelan lagu dhaqmo. Ruuxaantii waxaa lagu bahalkayaa la yiraahdaa oo dadku isku xantaan ama sidee sida jirta ah waxa weeye wixii burburka raggii ka horreeyay oo dowladdu ku burburtay inay dhammaan waxa weeye wax yar mooyee musuqmaasuq iyo qaab magaranaysa aan habooneyn ay wax badan uga faa'iidaysteen. Ruuxaantii waxaan oran lahaa marxaladdan hadda la joogo dalku isbeddel ka muuqday waa la arkaa,
wardhafoor buu ku yaalaa baa la yidhaahdaa. Wax horumarku meeshu marayana waa la dareensan yahay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay horumarka dalka ka taabagalay madaxda maamul goboleedyadu inay dowladda ku taageeraan oo ay barnaamijka isagaa ku gar istaagaan, laakiin aanay ka shaqayn sidii ay dowladdii yareed dowladdan curdinka oo yar oo u daciifin lahaayeen oo arrimahan iyada ay uga dhigi lahaayeen kuwo ay magaranaysaan dhulka la galaan oo iftiinka yaroo soo baxay ay damiyaan. Aanay u adeegin niman shisheeye, aanay u adeegin waxweydadan dan ugu jirin. Dalkaaga horumara adiguna ku caanamaalaysa, ubadkaaguna ku caanamaalaya. Loomana dadaalo anigu maxaan helaya maanta, maxaanse anigu aan ku noolaanaya, maxaase faa'iidaan igu jirtaa? Laakiin ubadkayga soo socda, dalkayga, diinteyda maxay faa'iido ugu jirtaa? Dowladaheennu caawiyi jirna waa garanaysaan. Jeynaynu u doodayna ugu doodayna qaramada midoobay in lagu soo daro. Maantana quwadda labaad weeye Jeyna. Heerka macnaha waxayna gaadhsiiyey waxay ahayd wada socodkii iyo dadku isoo galaa ruhaantii burburkii badnaa kalsoonidii iyo dadka wax badan buu ka yareeyey. Laakiin iminka isbeddelka muuqdaan waxaan oran lahaa madaxdiina maamul goboleedyada madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Haddee madaxweynenu leenahay, dalku hal madaxweynu leeyahay, ma laha 8 madaxweyne 9 madaxweyne toona. Saa darteed dalku halkaa madaxweyne uu leeyahay waa wada ogsoonaydeen oo waa ku wada qanacsanaydeen, horena waa u qirsanaydeen. Iminka waxa anagu isbedelay garamayno. Saa darteed dowladda inaanu dhiirri gelisaan oo aad taageertaan oo tabar iyo tusaale iyo talaba ku taageertaan baanu idin ka rabnaa. Inaad dowladda xagga daacisaan oo wax liita iyo shir xagga dambe lagu qabsado iyo waxyaalo kale aad ka shaqaysaan anaguma baahin. Ruhaantii shan madaxweyne meesha maalinta nooga muuqanayay iyo madaxweynihii lixaad ahaa Michael Keaton xilligu ka sii dhacayo. Ruhaantii waxaan oran karaa arrinta iyada maaha arrin habboon maaha. Madaxweynahaaga inaa nin ajnabi uu ka xigo maaha. Dalkiina ka shaqaysaa dardintiina oo dadka ka shaqaynayna burburkiisa xilliga madaxda haysaan maalinta qiyaamada dadka la xisaabtamaya dadka alla hor istaagtaan wixii burburiseen.